ايه، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. انا اقول سلام السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا قرمات أنا قرم وياه. هانين ارمى واطه ها ان اب صومالي ما تقنا سوى انا سنه اب صومالي ما تقنا سيفي عن صومالي أنا قو قرنايا ان حاجات اب صومالي كبرت قصاصو حاجات دي ممكن انت هذا هو حانشوغا بوساسان شوغا واي فاميلي بوساسان شوغا كله فاهم اللي جابه بس اسف شوغا واي واحد كله كويتيه يعني. من اورامو صومالي فهمت انت اورامو ميا اللي ينيش يا انا تين دير هاو اسكولها انا لو قلت جانجا مركا دريات كتي بلدي كوري يا دريات كتي بلدي كوري ديرتو اديغا واتا قانتا عيدا اورمادا ديرتا كاتا هاي سومها يا ما انا اورما دير وما قانئ اورمدان ها ديرتا نقطه وا ايو الا تشار سو ان من علم الحوينه دير ادو قلنا ان اورما با تاهي حق اورما دير نقطتين وهذا اديغا اورمو دير ماها ما لدهاي يا اورما دير ماها ايك انا وي مقا وحنا ان احمد محمد حين افترا مهدر بانه نمكن كان تشار ها سنه وان من علم الحوينه دير ادو قلنا ان صح اورما با تاهي marka صح adigu أنا قرر goormaad noqotay nin direed ma jaarsa orma ka dhigtay dir ka dhigtay marka mise إيه ما waxaad دقيت wadaan أورو mise waxaad wadaan بيسك oramadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul soomaaliyeed ku soo duusheen in maanta aad idin go'an tahay inaad dhul soomaaliyeed qabsataan taama waxaad oran ma ولا beenin kartaa ama inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin orma waa la wada ogyahay taas اللهم النبي كصلي عليه الصلاة والسلام aniga adiga ilmadeer aan nahay adiga nin isaaq aad tahay habar jaro aniga nin oromo aan nahay dir baan nahay war buus baa lagu yidhi buus baa lagu yidhi adigu oromaa tahay aniguna nin dira baan ahay ilmadeer ma nihin shaqana iskuma lihin horta والله hayqadbina oromanimo igula hadal والله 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 dadka anaga isku higna walaalo meeda qasbi marka wallahi bayna waxba isu ahayn wallahi bayna shaqo isku lahayn wallahi baanan oromo noqonayn haddii oromo ay naf leedahay waa shalay haddaa dirtiin inamada yar raadlaynaysaan miyaana dirahayn inamada yar raa والله isaaq iyo inamada yar raa ciise iyo inamada yar raa samaroon iyo inamada yar raa gaatan ku adlaynaysaan dir maamiya walbeentaada anaga noo sheegaysa eeg والله بن أنيغا ما شاء يعني نيو وين بانا هيكو ده أديك اي والله واحد وقت هاي نيو ولا لك أديك ونفتك على أورومات هاي والله مركز نيو أورومات هو دير والله ولا لو يا دير كان جاي يا هبرت على صمت أديك مسمين كلات هاي ما واحد أديك مغشي انما كان دير بضاي ليهين او دول بي ليهين او دبتنا دير ما شاكة يا ولا لو دير دول ايدي خيضا عاد سيقا شكتان سيا العقبر خبرت عاد اوغو بحتان شكتان يا بارح وريا دقيسو وريا ولا لو دقيسو دقيسو والله ولا dad waaweyn baanu nahay aan xikmad iyo si fiican u doodno ayaan qaba aniga marka aniga waxaan ku oran lahaa qotan iyo aniga gruubkaaga nin baa igu soo daran saaxiiba nahay marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo waxyaalaha ka hadashid laakiin hase ahaatee haddiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmadeero oo marka adigu waxaad leedahay nimanka oromo ee afartanka milyana ayaad la ilmadeer tahay oo dabadeedna labada boqol ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin saddexda boqol ee sannadood ee gumaysi amxaar iyo digreen iyo qurin iyo qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydeen waxaanu nahay niman dira ma maanta markii ay jaarsa idinku soo biirtay kelinka afraadeed ka mid noqday ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la yidhaahdo dir dabeetana qabiiladooda kala barta dabeetana dir sheegta sidaasaa markaa micno basic noocaasa idin dhisan miya anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu dir ka mid nahay beeshan isaaka inagu isku dawalaalaanu nahay somalilanta anaga waan degnaa saraf iyo cisi baana lagu siiyaa anaga konfurtasun baan degin dadka uraya unbaan anaga u tagin laakiin inta kale anagu waan degnaa walaalo oo markaa leeda koonfur baa uraysa anaa ku udgoon miya eeg haddaba dhegayso dhagahaaga fur koonfur jooga aani wariya dhegayso dhegayso aan isfahanno ka koonfur jooga anuu ila dhashay kan jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay ee dhagahaaga si wanaagsan u fur oromana gaadhsi waxaad oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn dir ogaadeenka annagaa wada dhalanay annagaa istirayna annagaana wax kala qaadana kaa imika ana caaya adiga markay noqoto isagaa la midoobaya anigu adaan ku dilaya
كاله هاي وورايا هدو وري هدو توي هاي عنو ولا دشي لكن هدي هدو وري هدي جا أبو خيت أرومو ورايا انتينر أنا أرد انتينر خشي امير نبي جاكا كوسالي عليه الصلاة والسلام انا جانين مسلم بان هاي لا اله الا الله محمد رسول والله الله هذا مسلم تايو شرف لا لا أنا مسلم أروح أنا بخت يا هاي بنتي هدا انا أنا هاي وهم كذا إذا بدو أنا انا جت من الصومالية وورايا كونفر بأنك دينا أوريسا أنا أوريا قول كيجي بعد شوكته بوساسات شوكته نبض يا شرف بارو كوسيمي مركزه ولي بو حلال هاي واريا ووري فالصومالي سلام انا عليكم والله انا جو صومالي ودم بندوني انا انكب صنع وحكى دوني ماينا والله واو صوما ويا بوبولاشن كانوا ادبو بدايه هي انا جو انا جو ادت طبعا بنونا هي الحمد لله لكن بابليشن مهمتنا قد اسلام بنونا هي برجي هور اكونت يا تعليم تو نقول يا رب لكن حتى الحمد لله حتى قران كي دات بنان بار حفيداي ما دادي ولا حفيداي صومالي جو وانكو هذلنا انا جو هذا وحن دوننا باذن الله الكريم نكمل شكاب صدي مانتا صومالي دان اوتالينا يا وانين اوروما مركا انا جو وحن دوننا دمان تم ان شاء الله تعالى ان نكبسنا مال والبا الصومالي دان نكبسنا دوننا انا ان شاء الله تعالى سو تا دور ما يصير ادي جو سدا ادي جو اني ادي جو المادر انا اني ادي جو كما صوت انا انا بيني يعني اني ادي جو ما والله اني ادي جو والله هو مسكبا اني جو انا قلت تاريخنا نلوش تاريخنا انا بقول لك والله ايتوبيا انا نحيبك انا وراك يا تحاي يرد اوكي ولا لا يعني سيرد جايسن اوكي هيا ولا انت انا اكو ريسبكت اكو ريسبكت غريا انا كما اكو ريسبكت غرينا لكن ريسبكت كان كوسينيا جاست وا كونتاكت انا ولا حريره انه لكن حريص كوما هيو كنت انا كو شيغي ادق يا انا وخبا يسمنين انا من سوماليا باراي اباي وا سوماليا اورومو ماها اووبي وا سومالي ayeeday waa soomaali ilmahaygu waa soomaali aniguna soomaali baanahay ka muqdisho joogaad caayeso iyo kaad caawo maganta u tahay ee budland jooga iyo kaan imanka caayay ee ogaadeen jooga intuba anay ila dhabatay haddaba anigu fikradda ka doonayaa waxa weeye dadkana inaan u cadeeyo inuu mabdi inuu yahay inaad dhul soomaaliyeed ku soo duushaan haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan oromoy wallahi billahi tallahi dhulkiina ka soomaali baa doonaysaane kiina intaana dadka qaado ayaan gambeelay idin geeynaya isu geeya anigu soomaali baa anigu geerida kama boqo adigu hadii halka dhinto hal wad wada fursata gacmaha tagta ana 1 million wiil oo soomaaliyan day aasa soomaad garanin hadaba waad riyooteen naftiinana been baad u sheegteen tan iyo nabi aadana ninka halka idin kaga taagna anigu aha oo ni soomaaliya ilaa iyo nabi aadana ninka idin geeyay idin dhaafiyay muxuu meesha lagu raado bahardaar iyo goondar iyo shooley ninka idin geeyay anigu aha maantana waan idin geyn hilibka qaydan inaad neef geela intaad qabteen dhiiggiisa cabteen anaa kugu kalifay ilaa stiil maanta waa inaad aniga i xusto adiga maahahadalka kaligaba hadlaya aan hadla waqtiisiwaqsiraya haddaba mise gurigaan leeyahay leedahay gurigaan leeyahay mise tvgaan leeyahay ya isa barnaamijka aan leeyahay bad ka wada adigu aniga halday un bad leedahay miya marka aniga ku dhageysto because waa su'aal iyo jawaab hadalkaaga baan kaga jawaabay wad hadli karta aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa kow dadka waxaan isku xignaa diinta islaamka nabigaagi maxamed aha dhamaysto waan ku dhageysanayay kugu man jareen mar dambe aniga hay oran waxba inay sunna hayu oran anigu walaalo dhageyso walaalo dhageyso walaalo nabiga ku sallallahu alayhi salatu wasalam alayhi salatu wasalam marda ma hayo waxba inay sunna aniga adigu diin baan naga dhaxaysa war diinta lafteeda naga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallahi ya ee diinta ka baxo waxaan sunna ka baxo waxba isumaniin diinina naga ma dhaxso ilaahay baa ku hadlaya aniga hadda kula hadayo banku ma sheegayo heerkayga alxamdulillah li ciyaal baa itooga meeshan haye gabadha aan gabo waa gabar maanta inaadartaaya adigu shaqsi ahaantaada reer kala dhaho reer yeesuf waad garanaysaa reerka cidda ay yihiin maya waa naag oromaaqabiilkeegubaad bartay waa naag oromaa ka socda anigu hadda waxaan doonayaa run ahaanta inaan kala hadlo barnaamij fiican isdhexgalka bulshada weliba somalilantas ayaan jeclaan lahayn inaanu degno gobolka bulco meelahaasoo dhan inaan ku nolanno on maaragta isdhexgalka waayo ilma dad wada dhashay baanu nahay waxaanu nahay ilmaadeer dhab baanu nahay soomaali inaga iskaga dhow dadka inaga iskaga dhow kuwan hadda buuqa wada ogaadeen kala dhaha ogaadeenka kuwaasaan jeclaan lahaa meesha in laga saaro oon meesha idin keno
madama maaragta gobolada qaar ay aad u kulul yihiin, iska dhib badan yihiin, halkan aad timaadaan anagu halkaasan aadno isku wareerno, naagaha iyo dumarka kala guursano, iskuulaadka iyo waxaasoo dhan aan wada isticmaalno. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa isdhexgalka bulshada, fikirkeenana iyo mowqifkeenu anagu waa Soomaaliya dhan baan doonaa inaan qabsanno, hal meel kaliya uma soo onno. Maanta ninka u taliya East and Central Africada aad arkaysid waa nin Abi Ahmed somad garan, waa nin saxaabi cusub weyaan, waa saxaabi cusub qarnigii 20-aad, waa saxaabi cusub weyaan. Hadda marka niyahow waxaan ku oran lahaa wallaahi aniga adigu weliba waa nin noo eg baa tahay shaqliyan, shaqliyan maka waa noo eg tahay adigu. Ma dhamaystay? Ha walaalo, waan dhamaystay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta anagu oramo ma goyno, haddaanu nahay Soomaali ma goyno. Ninka ogaadeen ee aad ileedahay, ninka ogaadeen baan meesha kaga qaadayaa. Laga qaadi maayo maanta anaaba ku ilaalinayo oo la dagaalamayo, la garabgalayo, ka aan caayo caawa isagaan la dagaalamayaa. Horta abshir, habeen dambana habe caawa anigu kaliya oramay inaan inta afkooda ka maqlaan doonayay. Caawana igu dambaysa Soomaali aan kala guro, waxaana igu ballan ah ninka keliya ee qoriga idin qaadaya idin la dagaalamaya inuu aniga yahay. Ka anima ka caayaya aad leedahay meesha laga qaadayaana wallay ka tahay. أبي أحمد كاغنا رضي الله عنه تعالى رسول رسول كان صدر عبد محمد عمر باكوين ورسول صومالي ومن الله صدر عبد محمد عمر أبشر هذو هذيك أصحابي كانوا كوي جاي أنا إلهي إلهي بن باوش أسعدك إلهي بن باوش مركي وراوها مركي وراوها أورنجي مركي وراوها أورنجي أبا موسى أبا موسى واسع سنة أدقو لكن هذا هو أبا موسى كاسنا هو أبا موسى كان هو أبا عبد محمد عمر كان كلوا أبا إسماعيل عمر قال لي إيه كان هو أبا فرماتشو هذا أنا أفكر إيه كم قال إنت إيه بقى أديك أو كرمك النقطة إنت إيه هو أبا تذكر الصومال وهذا أبي أحمد بأوتاليا وهذا أبي أحمد بأوتاليا دعنت أقول له أنا أقول له والله والله ور والله أنا نوت لنا إن ما يصير جيسنا ما يصير جيسنا